Jonathan, fadlan, runtii ma niyadda kaftankaaga? waxaan helay fure qadiimi ah. Maxaad u malaysaa? Jonathan, waxaan u malaynayaa inaad heshay wax gaar ah. Waa khariidad ku socota Hamunaptra. Furaha ma ka xaday ninkan? haa waan ka cabsanayaa isaga in yar. kumaad tahay gabar caato ah Gabar caato ah. Tani waa walaashay iiwe. Sideed tihiin? kaliya halkan ayaan ku nasanayaa Waanu helnay furahaagii iyo khariidada. halkan kama soo jeedid sah Ma naqaano meesha Hamunaptra. waanu gahay meesha ay magaaladu tahay Dhab miyaa? Hamunaptra magaalada xasnada dahabka ah Cajiibsana, ma noo horseedi kartaa goobta? Waan ogahay inaad ahayd amiir. dab miya Waa caadi. ma i guursanaysaa Haa, Ninku waa xoog badan yahay. Waxay ahayd arrin wanaagsan in la guursado. haa, hantida dahabiga ah waa hadiyadda arooska. Meesha uu ku yaalna wuu garanayaa. Nasiib wacan. sidaa darteed waxay ku iibsadeen geel si ay u bilaabaan safarkooda. Amiirkii wuxuu arkay amiiradii oo ku labisan dharkeeda bari. maasha allah Waxay ku farxay falcelintiisa. Si wada jir ah ayay dhammaantood geela u fuuleen saxaraha weyn ee saxaraha. Intii ay jidka ku jireen dadka qaar baa arkay oo bilaabay in ay raacaan si ay iyaguna u gaaraan meeshii dahabka. Markay magaaladii meel dhow ka soo arkeen ayay awrkii aad u dheereeyeen. Aakhirkiina halkaas ayay gaadheen. Imhotep waxaa lagu aasay magaaladan. Dhammaantood waxay bilaabeen inay wax yar qodaan. Dhaqso xawaaraha. Mar qura ayaa iftiin soo baxay. taasi waa khiyaamo fiyaal Kani wuxuu ahaa qolka qaliinka. in yar ayaan ku hadli karaa Soomaalida Taasi waxay sharxaysaa lahjadaada. haa Qaliinkii ugu horeeyey ee wadnaha ayaa ahaa halkan. Taasi maxay ahayd? waxay u dawaqda sida cayayaanka waan necbahay cayayaanka. Amiirkii wuxuu xusuustay fiyaamadii muraayada. Ugu dambayntii waxay gaadheen qolkii oo dahab ka buuxo. Amiirka ayaa shaaca ka qaaday hadiyadda arooska. Debin baa ku sugayay halkaas. Meesha oo dhammi way dunta. Nasiib darro dahabkii oo dhan way qaadan waayeen, laakiin weli way ku filnaan jireen. Amiirad ka timid Ingiriiska ayaa ku faraxsanayd in amiirku weli nool yahay. Waxay ku noolaayeen farxad weligood kadib. Halkaas ayay ku dhammaatay sheekada.